السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونوحو جايتي سومالي يدانا سندكي إلهي نصيب كاين حكوالي وليها كوباني مقارا دا مقدشة البوركي انترناشنال هذا عدد انترناشنال البورك سفيلة يعني دواعي مثل جالو أرلين فلادوانكي هايني فلادوانكي مرتون حكوباني سومالي البورك حكوباني البورك مدينة إذا الهنين كدواعي إذا الهنين كدواعي hotel fayle la nidiji kadib ziyadeenuna sawanaagsan aan gudani haddana sadidi macluumaad markii aan roogni kadib haddana magaalada macaan soona ilaahayno aqbala dadki kala nid sawanaagsan allahani dhawaay sawanaagsan aan la leeyahay shaqay sanadkan sanad maasha allah allah barakeey fasaarada soomaaliyeed ee diyeed aan mahasanyin kullay sanadkan sanad wanaagsan aan arag waxaan assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaat aan bismillaah rahmaan rahiim magacay waa maxamed xuseen waxaa ka mid ahay dadkii sanadkan rajayd ahay ee ka imaaday magaalada Muqdisho ee laborka Muqdisho si fiican u soo dhaweeyay dan waxaa imaanay Madiina Madiina waa aan soo dhaweeyay alxamdulillaah serviceskeen iyo meel kasta oo lagu geeyay booqashadii wixii dhanba alxamdulillaah hadda saakin waxaan soo bixi doonaa magaalada Makkah insha Allah dowlaha ilaah siyaaradkii alxamdulillaah siyaarad badan oo soo sameeyay aan wax dhibna ma soo kirmin all siyaaradka soo marnay rasuulka nabiga alxamdulillaah ilaa rawdada soo sameeyay abi horeeto alxamdulillaah saakin waa ka sii bixayna insha Allah